murad ayaa wadanka Soomaaliya ama Muqdisho flight ka bilowday waxa macquul ah inay ula muuqato wax iska caadi ah oo simbolo oo diyaaradu ganacsi u baahneyd wadanka ayay timiday iyadana benefit keelaysa ayay ula muuqataa laakiin run ahaantii inaad diyaarad ku qanciso waxay u baahan tahay inaad ku qanciso diyaaradaas in ay wadanka Soomaaliya lacag ka sameyn karto inaad ka sameyn karto ku qancisana waxay ku xiran tahay inaad date u geyso passenger movement u geyso traffic movement u geyso kadibna aad slotkii la saxdo kadibna aad permission siiso marka arrin adag ayay ahayd wasiiradan u soo dhabarabeegtay marka waana guul u soo hoyatay dawladda Soomaaliya mustaqbalka waxaa noo qorsheysan Soomaaliya sharciye samaysay shaqaalaha tababartay qalab casri ah rakibatay airspace upgrade keentay BSBA keentay wax kastay samaysay waxaa noo dhiman dayuuradahaas aan diiwaanka gelinay bylaw-yadaas aan laysinada siinay in ay u duuli karaan wadamo aan Soomaaliya ahayn hadda wadanka gudihiisa ay u duulaan insha allahu tacaala sanadkan 2024 bilaha ugu horeeya waxaan rajaynaynaa oo wasiiradu nagu amartay in aan dayuurad Soomaaliyeed taarga Soomaaliyeed wadata oo lix eber ah lix oo ah in ay ka duusho Muqdisho ama meel kale oo gobollada dalka ka mid ah ayna international u duulso insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysan doono sidoo kale waxaan rabnaa inaan qalabka aan noo rakiban aan sii casriyeyno oo qayb muuqaal ah hadda maqal iyo telefoonno iyo text message ayaan diyuurada ku hagnaa waxaa naga dhiban qaybtii muuqaalka 2024 ayay noo qorsheysataa inaan qalab muuqaal ah aan insha allahu tacaala kusoo kordhino sidoo kale wadanka Soomaaliya waa wadanka keliya oo aanay EKO audit ku samayn wadamada adduunka oo dhan EKO audit ay ku samaysay wadamana way dhaceen diyuurad ma diiwaan geli karaan laysan ma bixin karaan airport certificate uu ku shaqaysto ma sii karaan wadamana way baaseen wadamada dhacay wadamada baase ayay ku tiirsan yihiin xagga duulista Soomaaliya hadda sidaynaa u taagannahay weli EKO audit naguma samayn mini audit ama audit yasiran oo aan kii weynaa ahayn ayaan bisha February oo sanadkan 2024 laba bilood naga xigto ayaan ballansanay wadamada adduunku auditka EKO way iska dheereeyaan oo wixii dib noogu dhiga laakiin Soomaaliya because of ishubitaanka subno annaga cagayna ku raadsanay EKO-na way noo imaanaysaa waxaan rajaynaynaa bisha Maars ee sanadka soo socda hadduu la yiraa in dayuurad Soomaaliya taargeteeda wadataa inay flight caalamiya samayso ilaahay idinkiisa ayaan rajaynaynaa sidoo kale waxaan rabnaa oo portfolio-da wasiirada ka mid ah in aan Somali Airlines gacan weyn ka geysano oo aan bilowno shacabka Soomaaliyeed su'aalaha ugu badan oo commentiska markaan post gelino nala weydiinaa waxa ka mid ah shirkadii Somali Airlines gacanta ayay ku jirtaa balaankeedu waa la hayaa insha allahu tacaala iyadana waa hawl gelinaynaa sidaas la mid ah waxaa iyadana gacanta ku jirta airportkeena waa aragteen ciriiri uu noqday dhul lagu kordhiyo ma leh wuxuu noqday magaalo kale ku dhex taalla marka insha allahu tacaala new airport ama airport cusub in ay magaalada Muqdisho hesho oo u adeegi kara kororka ku socda air travel businesska Soomaaliya dayuurada fara badan ayaa hadda 7 dayuuradood oo caalamiya ayaa noo shaqeysa iyo dayuuradaha localka nooga shaqeeya dayuurada badan ayaa xiiseynaa Soomaaliya inay yimaadaan oo ay ugu horeyso Sacuudiya ugu horeyso ayaa raba inay wadanka yimaadaan laakiin airport aan intaasoo dayuurada isugu keenno ma hayno dhul aan ku ballaarinno ma hayno marka wasiiradda dadaalkeeda waxaa ka mid ah in aan airport cusub ee magaalada Muqdisho iyo sacabka Soomaaliyeed u qalma in aan ugu yaraan wax ka bilowno sanadka 2024 hadii la yiraahdo ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay kobaca ku yimid iyo horumarka ay gaartay dowladda rayidka Soomaaliyeed dowladda rayidka Soomaaliyeed markaan leeyahay waxay isugu jirtaa civil aviation-ka airlines-ka airport-iska goobaha dayactirka dayuurada goob dayactirka dayuurada loo dhisay mar dhowna u dabaaldegi doonaa furitaankeeda qayb ayay ka tahay so industry-gaas oo kulligiis isla socda waxaan u mahadcelinaynaa madaxda sare ee dalka oo gacan ka geystay dowladda dhismaha dowladda rayidka Soomaaliyeed labada aqal oo sharcigii fududeeyay weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan xasuustaa aqalka sare oo inta qolkii kor laga xiray la yiri furuuf jeebka ku jira akhrista labaad iyo saddexaad maanta wada maraysa sharciga dowladda rayidka Soomaaliyeed waa in maanta la dhigo marka
دلال كاس فرها بدن أي ما نحن دلك كسر بحسي لسماه هي الدولة السرية كصومالية وقد بنتي إيرلينكا صومالية أو قانوين كجستي لسماه الدولة السرية كصومالية سببته أوجين إن سيفيل أفيشن حوجن هدابستو أو كرجوك تنتي سو حوجن تاي وحوضلا يا شركة ديورادات أو حوجن أو يوروب إمريكا ودول كرتا إيه وتعكو حساب تماي أي مال قشدين حوجو دنجليين ما هاد أي كليين وقد بنتي وحن ربا إنا أمهد إليو شغالها هيد الدولي سرية كصومالية أو أود نبرا ديك أفري إلا واتن ساعة أي شغيان شفت أي كو شغيان راديا شرشدين لمد مي أفري إلا واتن ساعة أفري إلا واتن ساعة أي شدين ومم ملاينا يهيئت كالو أو ودن كجوكت أو أفري إلا واتن ساعة شغي ساعة إني جرت حابين كينا الدورة أو فلايت يكوود ديكنا إلا شغيان مالنتين وادركتين وادركتين إيه كالو ودا مركا مهد قار ودن كينا أبا لا يدكوا ليدين وأنا إذيو أذبال قد الدولة ودن السلام الله عليكم.